intii kale intii kanaalaha la qoday ka hor waxaa ku noolaa jiran dhib waxaa ku noolaa jiran roobo sugno faa'iidna kanaalaha faaw biyo inoo keene xoolahan ka waraabsan beerahan ku waraabsan xoolahan biyo ka siisan guryahan biyo ka sacabnaa faaw aad iyo aad bay seefaa u maatay aa u fiicnaane si fiicana u fiicnaane si haddana waxaan rabnaa inaa sidii isi ka fiican aa helno